qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa inuu iska gurno idinka oo mahadsan. Inta uu qashinku kuu jiro ayaa uu cudurkuna kuu jiraa. Waa halku dhiga hooyo Jawaahir Barre Xarbi oo ku nool magaalada Gabeley. Waxaan is yidhi aad u dulaa waxba cidnaha sugina, bal horta intaada ka bilow. Markaasee waankaasa waan iska gubayaa, kaynti waan iska garaacay. Hangoolkii waa kan, gudintii waa tan. Hooyadani oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Gabeley ayaa waxa uu saaka TV ga SBC kula kulmay iyada oo ku jirta olole nadaafadeed oo ay keli ku tahay, isla markaana aanay cidi ku wehelinayn. Waxana ay nadiifinaysaa qashinka ka agdhow gurigeeda, waxana ay goynaysaa geedka garawaaga oo isku ballaariyay wajahada hore ee gurigeeda. Hooyadani ayaa TV ga SBC u sheegtay in dhalasho ahaan ay ka soo jeedo gobolka Togdheer, balse Gabeley ay u dhaxday. Waxana ay noo sheegtay in ay markii ay Gabeley ka weyday cid ka danaynaysa in olole nadaafadeed laga sameeyo, iyo maamul dadka ku dhiirigeliya ahmiyadda ay leedahay nadaafadda iyo fayadhowrku, ay maanta la dabaaldegayso gobolkeedii Togdheer oo uu maanta ka socdo olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada Burco. daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay hadda waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Gabeley. Waxaanu halkan kula kulannay hooyada barbarkayga taagan oo gurigeega horteeda ka shaqaynaysa, isla markaasina ka guraysa qashinka iyo geedaha garawaaga ah ee ka horbaxay gurigan. Hooyadan ayaan iyada oo aan cidi caawinaysa iskeeda halkan uga shaqaynaysa. Marka hore hooyo, telefishinka SBC ku soo dhowow, bal nooga waran shaqada maanta aad hayso. Hooyo, waan dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin saxaafadda. Aniga waxaan ahay hooyo Gabeley ku nool, magacayga waxaa la yidhaha Jawaahir Barre Xarbi. Gabeley waan ku noolahay, laakiin reer Burco ayaan u dhashay. Waxaana la dabaal degayaa ololaha nadaafadda ee maalinta Khamiista ay reer Burco maxanku dhaday ay u dhaqaaqeen inay Burco nadiifiyaan. Aniguna markii aan arki waayey aniga oo Gabeley ku nool dad dee maxanku dhaday sida maanta waayo maanta olihiina oo waa Khamiis, waxaan arki waayey dad kale oo dee maaragtay ololii nadaafadda wada. Anigu markaa waxaan ku talagalay inaan guriga hortiisa iyo inta ii dhow aan nadiifiyo. Shaqadan cid kuu dirtay ma jirtaayo amba dowladda hoose ka socota amba waaxaha kale ee ka shaqeeya fayadhowrka? May hooyo, ma jirto. Waad arkaysaa hangoolkan aniga iska leh, farelaydana aniga iska leh, gudintan aniga iska leh, ilaahay inta ka sukaysa. Aniguunbaa isku xilqaamay inaan garanwaaga iska jaro, maxanku dhadaa xashiishkana iska xaadho, hangoolkana dee ooda iskaga qabto. Aniguunbaa isu diray, cidii dirtay hooyo ma jirto. Dowladda hoose ee degmada Gabeley iyada oo goboladii kale ee dalka uu ka socdo olole nadaafadeed, maanta wax dhaqdhaqaaqa Gabeley kama jiro. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda hoose ee degmada Gabeley in ay dadka ku dhiirigeliso in laga shaqeeyo nadaafadda? Aan ugu baaqayaa maalinta Khamiista inuu ummadda u sheego inay nadiifiyaan magaalada. Qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa inuu iska gurno idinka oo mahadsan. Geestiisa waxa isaguna halkaasi telefishinka SBC kula hadlay Muxyiddiin Yuusuf Aw Rabaax oo ka mid a dadka jaarka la ah hooyadani. Waxaana uu la dhacay ololaha nadaafadeed ee ay sida iskeeda u samaynayso hooyo Jawaahir Barre Xarbi. Waxaana uu yidhi, hooyo Jawaahir, aad baan ugu mahadnaqayaa oon jaarna nahay badan isgaranayno. Runtii markay nila kaftantay inagu marino in maxaa garawaa kuu geeyey. Waxaa jira hooyo aan u qabo reer Burca waan ahoo Gabeley u dhaxday, markaan Burca gaadhi waayey reer Burca darteed baan aniguna inaan garawaaga magaalada ka guro aan u soo baxay. Waxaan lahay hooyo, mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsan tahay. Baaqa aad dirtay ah in dadka reer Gabeleyna ay garawaaga iska guraan inay aqbalaan baan rajaynaynaa. De adigana kulley mar waad mahadsan taho, wataa way kugu jirtaa firfircoonidii iyo raganimadii Burca ku faanisay. Hooyo Jawaahir, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Allah khayr ha ku siiyo. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududdiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabeley. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg
إيداب دهبي إلى لقيدة شركة سمتل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلا